saaka waxaanu halkan farxad weyn noo ah in aanu masuuliyiinteedan kala duwan ee qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhaweyno madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane daahir Riyaale kaahin iyo marwadiisa wada barxad madaxweynaha daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda Cali masaarka iyo xilwareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha la doortay inuu nagala soo qayb galo waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah waxay muujinaysaa sawir caalami ah sawir qiimo weyn qarankan sumcad ugu suntan oo ah laba madaxweyne oo xilki ka degay iyo kii saddexaad oo la wareegaya ummada shaafadhii doona bay qarankan ka muujinaysaa oo dunida kale maanta nasiib ka haysan sharaf bay inoo tahay in dimuqraasigii inoo bilaabmay dhowr iyo toban sano ka hor uu maanta qaangaar yahay waxa Riyaalena maanta uu ku faanayaa in uu midhihii goosanayo geedkii uu beeray dimuqraadiyadda tusaalaha inuu Afrika u nahay casharka laynaga baranayaa kaa weeyey waxa berber yaallo dee dunidii ka dhacaya madaxweyneyaal muddo fara badan tobanaan sano ka talinayay dalal aynu darisno Yemeni ka mid tahay odiyaani taawin in meedkoodii dhulka la jiiday marka waxaynu baraynaa dunidan saddexaad ama mantiqadan aynu ku noolahay bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba sharafta ay leedahay inaan kursiga lagu dhigin sharafta ay leedahay yacni in si nabadgelya awoodda la isugu wareejiyo qori isku dhiibno ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay daahir Riyaale kaahin oo warbaahinta u sharaxay soo laabashadiisa salaam baan ugu gudbinayaa xamaatikayga maanta waxaanu yimid inaan ka qayb galo haduu ilaahay ilaahdo xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan taasoo laygu marti qaaday mudane daahir Riyaale kaahin doorashadii adiga lagugu bedelay kadib waxa dhacday doorasho adag oo aan hore loo arag kulli waad la socota wararka sidaabaad u aragta doorashadaas iyo sida caalamka sinay mar ay dhacday ma jirin mar ay doorashada jilicsanayn dhacday ma jirin afar doorashaan qabtay midna ma jilicsanayn doorashada ninkii bilaabay aanu ahaa imaatikaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda maxamed kaahin iyo dee halkankii bay sheeganayaan annaga dimuqraadiyadda sheeganayaa